السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلانتي وعن وناكسن daawadayaal ku soo dhawaada muuqaal cusub. Caawo waxaan qaadan doonaa Samboor, cudurka la yiraahdo Samboor oo luqadiisa ay tahay sinusitis. Waa habdhis ku dhaco sanka iyo murqihiisa jilicsan ee loo yaqaano sinusitis. Waxaana sababo allergic lagu magacaabo allergic rhinitis nasal obstruction. Sidoo kale wuxuu sababi karaa dhaawacyo sanka ama jug ay ka soo gaarto. Maxaa sababo? Waxyaabaha sababi kara Samboor waxaa ka mid ah in caruurta 5 sano ka yar Samboorka wuxuu sababi karaa hemolysis influenza. Dadka waaweyn waxa uu sababi karaa asigana mararka qaarkood in bacteria ay ku qabato. Bacterias oo loo yaqaano pneumococci. Marka waxaan ka ogaanaynaa Samboorkan calaamadaha lagu garto iyo waxyaabaha uu qofka ka qabanayo in xanuunkan uu sii ziyaadi karo. Calaamadaha lagu ogaan karo Samboor waxaa ka mid ah signs and symptomskiisa: 1 xanuun, 2 diif fara badan oo ka yimaado dhanka sanka ah, 3 hindhisyo fara badan, 4 duleel sanka oo ku xirma ama duleel sanka ka yimaado oo tubo meesha soo martay ay xiranto ama sanka qofka iska xirmo. Lambar 5 goonjab ama madax xanuun. Marka sideen ku daaweyn karnaa Samboor sinusitiskan? Daawada oo la siinayo waxa uu kala qaadaynaa 2 nooc. 1 waxa ka dhigaynaa daawada koowaad qofka weynka ah iyo qofka yariiska ah. Qofka weynka waxa uu sameynaysaa nadiifin ama tirtirid sanka ah. Daawo ahaanna waxa siinaynaa cotrimoxazole 400 mg 2 times 7 days ayay u soconaysaa daawadaas. Lambarka labaad insulin capsule 250 mg ayaa siinaysaa 1 times 2 oo subax iyo habeen ah. Haddii uu qofka naqaska ku dhagan yahay qofka weynka ah waxa siinaysaa Geliston tablet 5 mg 2 times 2 ka siinaysaa. Daawada labaad haddii aan u soo gudubno Samboorka qaybta caruurta waxa ka siinaysaa ayadana insulin syrup ka siinaysaa. Waa syrupka waa sharaab waa 250 mg hal xabo dhala u soo qaadaysaa 1 times 2 ayaa ka siinaysaa subax iyo habeen. Dexamethasone daawada labaad waaye. Dexamethasone nasal drop ka siinaysaa ayadana 30 mg 1 times 2. Halkan ayaan ku soo koobaynaa cashirkeeni Samboor. Wabillahi tawfiiq. Is aragti dambe xiiso leh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.